السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال ميل وليبا آد نغا داوانيسان كنوسو لبادا برامج غار آه أو آه شالي توك داواتين غار آهان مركي تيمادو وبرامج كا عافيماتكا لغو مغا عاو آل هودا هربل ميديكال أو آه حرونتا عافيماتكا غار آهان مركي تيمادو دابوين كا دبيعيغا أو حرونتا ودا أغوين إكو تعالى مغالا دا نيروبيا دالكاسي كيا حروما كلانا كلا دافها عالمكا Soomaaliyeena ee kamid tahay qurbahaana ee kamidii maadaama shiiqa oo maanta nool joog shalaytuna aad daawateen oo inta badan daawooyinka dabiiciga laga helo waxa su'aalo ku saabsan barnaamijka shiiqa ya martino ah oo shalayn martino u aha su'aalahaas badan ayaa weydii doona insha Allah dadka Soomaaliyeen qodadka waa u furi yihiin wax walba su'aalo ku saabsan xagga daawooyinka dabiiciga ah iyo waliba sidoo kale al-huda wax qabadkeeda ayaa ka wareysan doona hadoo Ilaahay yiraahdo balse markii hore aan daawano qaar kamid ah dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa nasiib ku yeeshay inay booqdaan xarunta magaalada Nairobi iyo waliba xarumaha kale oo Al-Huda ay ku leedahay kadibna daawaynta markii loo fidiyay oo Ilaahay ay tala saartay Al-Hudana gacan ay ku siisay kadibna la hadday fikirkooda ka dhiibtay waxyaabaha ay kala kulmeen Al-Huda iyo waliba sidoo kale dareenkooda ku aadan بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب وتنفتح البصائر بعد غيث فتنكشف الغياهب والغيوب وينسى ظلم من ظلموا وتشفى جراح في الفؤاد لها ندوب وتطوى ذكريات كالحات لها في الصدر إن نشرت نعيب بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب لتزهر بعدها في القلب حال يساوى بالقريب لها غريب ولا يبقى سوى شوق وواجد بروح الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله All praise is due to Allah. It is by the grace of Allah that I stand here in front of you. Alhamdulillah. By the grace of Allah, I have been appointed as the first Crown Ambassador in Africa and second in the Middle East. I have reached that position through hard work, dedication, and the good herbal medicine we have been offering to the clients. If I come back to you, my Autian is sitting in front of me. I hope and I wish that you put a lot of hard work and dedication in your work so that you reach the position I am today. My advice to you is that you first obey Allah and put all your trust in Him. You become honest in all your dealings. Last but not the least, I wish you all the best. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب وتنفتح البصائر بعد غيث فتنكشف الغياهب والغيوب وينسى ظلم من ظلموا وتشفى جراح في الفؤاد
لها ندوب وتطوى ذكريات كالحات لها في الصدر إن نشرات نعيب بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب لتزهر بعدها في القلب حال يساوى بالقريب لها غريب ولا يبقى سوى شوق وواجد بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي waxaan ku noolay magaalada Hargeysa waxay xanuunay labada kaliyood waxay iga jiray dhagaxaan labadaba in waxaan tagay dhaqaatiirta magaalada Hargeysa waxay igu yiraahdeen waxa ku xanuunaya kaliyaha ikfashan baa ku haya kaliyaha xanuun saasay igu may sheegay ikfashan baa ku haya daweysiinayeen dawada markaan cuno waan ka sii dareeyeen maalin baan tagay Daahir Xasan Daahir dhaqtarka wuxuu igu yiri kaliyaha waxa kaaga jiray dhagaxaan labada kaliyood ba dhagaxaan baa kaaga jiray waaweyn addisaaba aan dubay taga dad kharashaysatid waxaan tagay addisaaba waxay igu yiraahdeen kaliya waan ku qalayna kelida midig bay iga hor qaleen dhagaxaantii bay iga soo saareen sanad markaan maqnaabaan ku noqday tii bidixna way iga qaleen kadib waxay igu yiraahdeen 4 biloodba marbaad noo iman doontaan ba 6 biloodba si aan check-in ku marnaan caafimaadkaaga ula socono waxaan ku noqday markaan 6 bilood joogay Hargeysa ayaan ku noqday waxay igu yiraahdeen kelidan bidixdu shaqadii way joojisay wax shaqo aan baa rajay leedahay ma jirto ee waan ka tuuraynaa imika diyaar noqo kelidu hadii ay inta in ka sii badan ku jirto waxa laga yaabaa in adiga naftaada khatar ku keento ee waan ka saaraynaa waxaan ku yiraahayaa xaafadii aan la soo tashado waxa la igu yiri iskaga kaalay Hargeysaan imi habeen habeenada kamida ayaan daawaday sheekhan sheekh Farxaan ilaahay khayr siiye markaan daawaday ayaan la soo hadlay xarunta Hargeysa way soo tilmaameen waan u yimi sheekhan u yimi xanuunkii oo dhan baan uga sheekeyay wixii ugu raadeero alxamdulillaah nafta khayr u sheeg waxba ma jiraan waxa ay sheegeen insha Allah been bay noqonaysa dawadaas aad qaadanaysa dawada markaad qaadatid waad cunaysa bil kasta ma joojinaysid bishii labaad bay ahayd dawada markii la bilaabay 3 bilood markaan cunayay baan dhaqtar u tagu ii diray wixii ugu yiri soo jijaabi kelidii kelidii baa dhakhtarkii markaan u tagay buu yiri kelidan bidixda alxamdulillaah baa fiicantay waa shaqaynaysaa laakiin xoogaa yar xanuuna ayay tirsanaysaa laakiin shaqadeedu waa caadi alxamdulillaah sidii baan u wanaagsanay imika ad sababa 10 bilood ba kuma noqonin intaa sanadka bishii koobaad baan ka yimi aad baan u wanaagsanahay maashaallah sheekh wasaad kasto wallahi tukado waan uga duceeyaa waa tahay daawad yal mar kale kulanti wanaagsan iyo barnaamijka gaarka ah ee Al Huda Herbal Medicine oo ah xarunta caafimaadka guud ahaan gaar ahaan marka ay timaado xarunta dabiiciga daawooyinka dabiiciga lagu talagalay oo halkaasii laga heli karo dadkana ay ka faa'iideysteen kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo ayagu hore ugu faa'iideystay Al Huda Herbal Center oo ah xaruntaasi weyn oo gaar ahaan xaruntooda weyn magaalada Nairobi barnaamijka mar kale waxaa marti noogu ah sheekh Farxaan Cali Dhimbil oo ah mas-uulka sare ee Al Huda iyo waliba sidoo kale culimada Soomaaliyeedna ka mid ah oo daawooyinkan iyo waliba Al Hudana qayb weyn ka qaatay ummada Soomaaliyeedna gacantiisa caafimaad Ilaahay ugu daray sheekh mar kale soo dhawow barnaamijka TV-ga Universal marka xigta marka hore inkastoo Al Huda dadka badan ay yaqaanaan haddana dadku waxay u baahan yihiin mar kale inay si fiican u sii ogaadaan waxqabadka iyo waliba Al Huda waxyaabaha ay tahay marka hore hal iyo laban ugu sharax bismillaah alxamdulillaah rabbil caalamiin wa sallallaahu calaa nabiyyina muhammadin wa calaa aalihi wa man tabi'a bi ihsaan ilaa yawmiddiin wa ba'd runtii Al Huda waa xarun caafimaad oo waxay qabataa waxyaalaha xarumaha caafimaadka kale ee adduunka ku yaala ay qabato waa xarun runtii
aada u hirgelisa dawo dhaqameedka ama dawada dabiiciga ee kiimikada lahayn. Markay ogaatay 1997 in dadka kiimikadu ay dhibaysana, laysiri waa in dib loogu laabtaa wixii dabiiciga ahaa ee aan qofka bini'aadamka naftiisa aan waxba u dhimayn. Marka Al-Huda waxay ka mid tahay xarumaha caafimaadka ee wadamo qaarkeed ku yaala, waxay qabataana waxa ay qabtaan xarumaha caafimaad ee adduunka ku yaala. Aad iyo aad. Waa xarun inta badan bulshada Soomaaliyeed zaa'id ay ugu xiran yihiin, oo hadda magaalada Nairobi markay timaado oo dad badan arkayni, iyo magaalooyin kale xarumaha ay ku leeyihiin sida Hargeysa iyo Muqdisho. Daawooyinka dabiiciga marka la eego, sidee loo qeexi karaa daawooyinka dabiiciga? Maxay yihiin daawooyinka dabiiciga laisleeyahay? Bismillah. Horta xarun walba dadkeeda ku xiran. Dhakhtarka Jarmal jooga ee Jarmal ku yaala dadkiisa Jarmalka ku xiran, shakhsiyaad u yimaado kalena way jirayaan. Marka runtii xaruntan waxaa u badan dadka Soomaaliyeed, inkastoo hadda ajnabiga laftigiisa ay kusoo biireen oo ay dawooyin ka qaataan. Haddaan kaaga hadlo habolka iyo waxa ay tahay, habolku waa dawo dabiiciya oo dhir ka samaysan, dawo dhan baa dhir ka samaysan, laakiin waxaan lagu kaydin kiimiko oo dawadii oo caalamiya baa kiimiko aan lahayn, side effect ma laha, qofkii bini'aadamkaana jirkiisa waxba uma geysanayso. Marka dawadaasa waxaa lagu magacaabaa dawada dabiiciga. Marka Al-Huda waxay wax ka qaadatay ama ay wax ka baratay ama ay dadka siisaa dawooyinka dabiiciga ee qofka bini'aadamka aan waxba u dhimay. Aad iyo aad. Marka timaado guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku nool Nairobi iyo xarumaha kale, sidee ugu faa'iidaysanayaan dad inta badan ku xiran, miyaa inta badan mise dad hadda sii ogaanayo ka faa'iidaysiga bulshada ka waran Al-Huda? Maasha Allah, dadku way fahmeen sababtoo ah qofku markuu dawadii qaato ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caafiya, wax ilaahay baa caafinaya. Laakiin anagu waxaan ka fakarnay qofkan bini'aadamka ayaa wax loo dhimay, waxaad wax siinaysaa ha noqdeen wax waxtar isaga jirkiisa u leh, isagina aan wax u dhimay. Markay dadku qaataan iyaga isu sheegsheegay, iyagaana maaragtay yani maaragtay wada ha iyagaa gaarsiiya dadka kale, qofkii markuu ku caafimaado xataa wuxuu ogolaanayaa ummadda kale inuu u gudbiyo message ahaan, uu u gudbiyo naftiisii u horeeya inuu maaragtay ummadda ay ka faa'iidaystaan. Marka dadku way ku xidhan yihiin. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Halkaa wali naga socotaan waa TV-ga Universal. Qaadadka telefoonku waa furi yihiin. Qofkii su'aal qaba iyo weli baa talo ku saabsan Al-Huda iyo su'aalaha shiiqa la weydinayo, qaadadka telefoonka insha allah ayaa nagala soo xiriiri kartaan, kadibna shiiqa ayaa niga jawaabi doona su'aal waliba oo aad qabtiin. Sheikh, marka la eego daawooyinka dabiiciga, inta badan daawooyinka kale si warshadaysan ayay warshadaha usoo maraan. Daawooyinka dabiiciga ayay warshadaha mataa usoo maraan? Bismillah. Waxaan u malaynayaa dadka marka la yidhaahdo dawo dabiiciya, waxay u malayaan geedo inta lasoo guray in laysku qasayo. Dawadan waa dawo qaarkeed warshado soo marto soo diyaariyeen, keliya waxaa laga ilaaliyay kiimikadii. Marka waxaad dareemaysaa dawadan inay tahay caalamku maanta inay la tartamayso, oo maadaama ay qodii kale ku guuleysan waa in qofkan inay ka hargareeyaan, inay iyagu u helaan inay ka hargareeyaan. Marka qofka marka la yidhahdo dawo dabiiciya, markii wuxuu niyadda soo dhiganaya in inta duurka geeda laga soo guray inta laysku dardaray qofka hore laga siinay, waxaan waa wax caafimaadka ka register garaysan, waa wax la baaray, waa wax la qiyaasay, waa wax loogu talagalay qofkan in lagu keergareeyo. Marka haddaad qof keergareynayso, de inaad waxaan dhows lahayn oo intaad isku qastay inaad siiso oo mamnuuc oo maadsato. Inta badan saameynta marka la eego daawooyinka dabiiciga iyo daawooyinka kale, haddaad waxaa lahaa inta badan farmashiya si daawooyinka kale waa rajis garaysan yihiin, oo daawo dhakhtar soo marti waa daawo warshad soo marti waa daawo noocan oo kale. Saameynta yaa fudud, saameynta yaa yar marka la eego daawooyinka dabiiciga iyo daawooyinka kale? Bismillah. Anagu waxaan u aragnay dabiiciga iyo dawada kale kiimikada inay different kala tahay. Marka qofka bini'aadamka ay dhiigkar u hayo, dhiigkarku calaamaad buu leeyahay, wuxuu sakeenaa qandhooyin iyo wareer iyo waxaas. Waxaan u aragnay dawada kiimikada inayna dhiigkarkii toos ula dagaalamayn, laakiin ay dejinayso wixii kale ku keenayay, laakiin mid ayna toos u gaarayso. Marka anagu waxaanu ka fakarnay maxaa keenay qofkan inuu qandhoodo, maxaa keenay inuu calaamaadkan isku arko, maxaa keenay in dhiigkarkan uu jirkiisa ku jiro. Waa in la abaaraa dhiigkarkii, maadaama isagu uu yahay sababta keenaysa
in qofkan dhiikar uu hayo oo qandhooyinkan iyo waxna ay ku dhacaan oo wareerkan uu ku dhaco waa in la abaaraa dhiikarkii si toosa loo dilaa markaas wuxuu noqonayaa marka waxaanu haynaa negative dhiikar ah su-aalahaas waa u imaan doonaa insha allah qadadka telefoonka qadka xiga asalaamu calaykum waraxmatullah waalaykum asalaam waraxmatullah wabarakatu aad iyo aad adiga wafiicanta soomahan maasha allah maasha allah adaa qofka ugu horey naqda shiiqan ee fursad ayaa u haystaa kusoo dhawo barnaamijka halkee kasoo hadlay london aan kasoo hadlay harlistan aan kula joogaayo aniga adwas naqaana waxaa ku horay hay si wanaagsan soda okay maasha allah shiiqa su-aal weydinaya fila aniyo xanuunadaydaan rabay inaan weydiiyo balon waxaan ka faa'idana balan aan fiiriyo aad iyo aad waa ku maqlaa su-aashaada haye nuurta dhiikar waa ahaaya sukor waa haysaa corestrol waa ahaayaa waxaasoo dhan waxay iga sii daran cudurkan rotisinka la yiraa lafaha galo neefaha xitaa xanuunaa la iiga sheegay intaasoo xanuunaha ahaayee maxaa afaysoo iga sii karaa magacaygana xaliima la yiraa harlisnaana kujanay si wanaagsan hay sheikh bismillahi gabadhu waxay sheegtay cuduro la garanayo waxay neerf bay ka hadashay sukor bay ka hadashay lafa xanuun bay ka hadashay crostrol bay ka hadashay haddii qofku uu yaqaano xanuunkiisa oo intuu dhakhtar u tegay xanuunkiisii uu waadix yahay muhiimaddu waxay tahay xanuunkii la baabiiyo in xanuunkii laysku dayo qofka in laga daweeyo inaan jirkiisii lagu hayn oo sonkortii oo kale la odhan weligaa waad la noolaanaysaa dhiikarkii oo kale aan la odhan weligaa waad la noolaanaysaa laakiin si toosa loo abaaro xanuunkii si qofka alle subxaana wa tacaala uga caafiyo isaga ka caafiye marka gabadhaasu ha timaado meelaha aanu xarumaha ku leenahay beri london waan joogaya kabacdi waxaan u kala hormarinaynaa keliya xanuunada si ay dawada u kala qaadanayso aad iyo aad waa maqashaa fila ha waa ku maqlo laakiin waabahreentaba baxaynaaseene maya beritu waa joogaa sheekha mar kale adreska hadda shaashada ku qoran haddaa eegto south hall waamada waa taqaanaa fila si wanaagsan ayaa halkaas numberka 0744 maya 0744 sheekh ayaa leh personal waay waa asiga shaksi ahaan laakiin adreska sheekha wuxuu fadhiistaa maanta iyo shalayto wuxuu joogay maanta iyo beritu wuxuu joogaa xaruntaasi oo dadka uu ku qaabilaa si brafidly oo shaksiyan oo u qaabilaa marka halkaas haddaa imaato xaruntii cuduradaada u sheegato wax waliba insha allah sheekh waa kaa caabin doonaa waa ogahay dakhtarkii waa tagtay laakiin sheekhana si kale waxa u eegaa daawo dabiiciga iyo waxyaabaha ku filan iyo waxyaabaha loo baahan yahay sheekha ka eegaa insha allah haddii oo adiga waqti ahayso berito inaa halkaas timaado oo wanaagsanaa lahayd oo weji ka weji aad isku aragtay sheekh aadaa umaadsan tahay aadaa umaadsan tahay thank you very much qadka xiga asalaamu calaykum waraxmatullah halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo salaam calaykum salaam walaal kusoo dhawo barnaamijka halkee kasoo hadlaysaa magacaada odor hali ah waal waxaan kasoo hadlaya nairobi mahadli la yihahdo wey waxaan rabaa inaad sheekha iigu gudbisid cudurka hepatite biga daawada samaaya waa ku maqlaa sheekha bismillah hepatite bigu runtii sonkorta iyo dhiikarkaba isagaa ka fudud saan anugu u aragnay dawana wuu leeyahay waxaan u xaqiijinayaa dawo inuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xabatu sawda waxay dawo u tahay cudurada o dhan ilaa geerida iyo da-da mooye xadiis kale wuxuu tilmaamayaa in ilaahay cudur ma soo dejiyo ilaa dawadiisana uu soo dejiya marka qofka bini aadamka in niyadda laga dilo maaha dad badan oo waxaan aragnay bil uu kaga tegey ilaahayna uu kaga cafiyey subxaana wa tacaala muhiimaddu waxay tahay uun in wixii ku habboonaa la siiyo ilaahay baana addoonka ka cafinaya aad iyo aad aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadkana soo wacay sheekana ka faa'iidaystay dadka ka faa'iidaysan doonana qadadka telefoonka iyo maalinta berita ah oo ah maalinta ugu dambeysa sheekh london uu joogi doono reer london ayaa fursad u heli doona qadka xiga asalaamu calaykum waraxmatullah qadkaasi waa ka go-ay qadka xiga aan eego asalaamu calaykum waraxmatullah halo asalaamu calaykum ha waalaykum salaam walaal kusoo dhawo barnaamijka asalaamu calaykum waalaykum salaam kusoo dhawo barnaamijka walaal waa t v-ga ha cabdirashiid iyo sheekha la hadlaya sheekh farxaan berit waa joogaa beritu ma baxaya berit dambe ubaxaa arbacada insha allah ha haween dambe ilaa beritu soo waxday waa beri o dhan waa shaqeynaya haween dambe aan baxaya hadii ilahay yidhahdo haween dambe ubaxaya
habeenta buu baxayaa insha allah brito marka xaruntaasi southwall hadda imaan karto wanaagsana lahayd rlanda haddaa tahay maxay ahaato berito horena wuu joogaya habeenta buu baxaya insha allah haddii ilaahya bas insha allah halkaas ay imaanay aada umaadsan tahay hay salaam khayr wanaagsan khayr badan qadka xiga asalaamu calaykum waraxmatullah aad iyo aad hallo asalaamu calaykum ha walaal kusoo dhawo barnaamijka ha aad iyo aad magaca iyo halka kasoo hadlaysa iyo su-aal haddaa qabto aada umaadsan barnaamijka magacayga waa muxuu ahay maxamed cabdi axmed waaye waxaan kasoo hadlaya magaalada kismaayo kismaayo haye wax su-aal haddaa qabto maadaama waqti badan uu kugu socon saafilayo haa walaalo dhakhtarka waxaan weydiinayaa in muddo caalsan iyo bar waxaan qabaa cudurka sokorta ma garatay cudurka sokorta haa si wanaagsan ilaahay ku cafiyo marka dhakhaatiirtana waxay dhaheen waa la noolaan kartaa macnaha inti aad macnaha nooshahay haye marka dhakhtarka waxaan weydiinayaa macnaha kismaayan joogaa marka dawo oo noocee ah heli karaa macnaha okay waa ku maqlaa sheekha maadaama lacag bismillah runtii kismaayo xarun baan ku leenahay waxa dhakhaatiirta ay kuu sheegayna wax lagu soo akhriyay weeye laakiin xaqiiqa waxaa ah bal waxaad gashaa alhuda habal medicine inta qof ee ilaahay subxaana watacaala sankor qabi jiray ee hadda negative ah way kula sheer garayn karaan waad ogaan kartaa iyagiyo hadlaya waraaqahoodii wata marka marka ugu horreysa niyaddii lagaa dilay waxaan rajaynaynaa inaad rajo ku noolaato oo aadan ku noolaan in sankartan weligaa ku haynayso laakiin aad noqoto qof ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jira oo ilaahay uu caafin karo waxaana ayna ahayn wax lana noolaan karo sababto haddaan kuu tilmaamay in xabad sowdo ay wax walba cudura nebigu uu tilmaamay sal allahu aleyh wasalam inay dawo u tahay maskaxdan lagaa dilay waxay noqonaysaa mid beena oo qoladan kalaa been sheegaysa maxaa yeelay waxyu min allah allihii koonkan abuurtay baa nebiga u waxyooday sal allahu aleyh wasalam xaqiiqna waxay tahay waa ta guusha lagu gaaray aad iyo aad shaqsigaasi daawahada waa ka go-ay runtiina wuxuu weydinayay arrimaha sokorta markay timaado qadadka kale buuxaan sheekh laakiin markay timaado hadda inta badan hadalada waxaa ku jiray dadka niyadda in laga dilo oo la dhaho xilligaas ilaa intaa ka nooshahay oo kale waa noolaale cudurkaan ku hayo hadday tahay dhiig karkii sokorti marka alhuda waxaa leedahay waa aada u fududayna howshaan maasha allah alhuda keliya maaha caalamka adduunka habollada ka jiro dhan maanta waxay ku guuleysteen intooda badan cuduradii dadka loo sheegayay in lala noolaanayo inay iyaga ilaahay subxaana watacaala uu addoonkii dawo usoo saaraan ilaahayna uu ka caafiyo aad iyo aad marka alhuda keliya maaha alhuda waxay la sheer garanaysaa caalamka wixii ka jira inta badan kuwa dabiiciga ka shaqe waa dawada dabiiciga aha aad iyo aad aada umaadsan tahay qadka ayaa ku laaban doonaa qadka xiga asalaamu calaykum waraxmatullah qadkaasi waa ka go-ay qadad kala telefoonka wiil ee ku jira sidaa laga soo sheegayo qadka xiga asalaamu calaykum waraxmatullah calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu ha kusoo dhawo barnaamijka walaal halka kasoo hadlaysaa iyo magacaaga walaal magacayga waxaa la yihahda koos waxaan kasoo hadlayaa lardha baan kasoo hadlayaa si wanaagsan su-aal sheekh labsaalood baan weydiinayaa haye soo koob sheekhow waxaan ku weydiinayaa maxaan inan iga xanuunsanaysaa fiixaha kasoo baxa fiixaha kasoo baxay naas ahaa waana yarada iyadoo yarba waxaana ku bilaabmeen marka dawo mau haysaa oo dawo ma leeyihin fiixuhu mise qalitaanu bay leeyihin kuwana waxay dhan waan ku qalaynaa way ka heleen waxay dhan waan ku qalaynaa qalitaankiina way diideen bismillah su-aasha waxaan kaaga jawaabayaa insha allahu tacaala naasaha dumarka laba nooc bay u samaysan yihiin mid waa mid dhaca midna waa mid yaroo kuusan il baa ku dhacda waxaan daraasaynay kaa yare kuusan qofku hadduu leeyahay il baa ku dhacaysa ishii waxay keenaysaa inay fiix ku samayso marka qaarna waa wax cudur keeni karo qaarna waa wax isha bila aadankii waxaasu ay keenaan marka waxaa fiican inaan kala ogaano ma il baa keentay mise waa xanuun oo bakteriyo jirka ku jira ama infection baa ku dhacay dhakhaatiir ma u tageen marka hore waa laga baaday marka waxay yidhaaheen just
waxa weeyaan wuxuu jirkaaga uu ku jira oo ayagu da ilma yaqaanaan hormoonkeedii waxa ha laakiin wuxuu bayro waxa jirkaagu soo deyn soo baxayo soo joogi jirkaagu wuxuu cilin laaban cilinay markaa way ku soo baxbaxaya marka waxa ayagu ilma yaqaanaan marka wax ilna waxaan ku cadeyn karno bagaranno maya hadii iyagu ayna cadeyn waxa meesha ku jira inay ama bacteria tahay ama infection tahay maya fashion maaha haddayna cadayn marka insha allahu tacaala su-aalaan weydiin doonaa haddii ilaah yiraahdo xarumaha la socdhiin hargeysay joogtaa iyada hadda hargeysa sabtidaan tegaya insha allahu tacaala marka xaruntiina hargeysa may dhahaa la xidhiidho ha la xidhiidho insha allah shiikh asigaaba joogay sabtiga sabtiga insha allah haddii ilaahay ka dhigay isagaaba tegaya soo maa aha asigaa tegaya kadibna xarunta ee hargeysa inta badan reer somaliland waa yaqaanaa halkaas sheekho waxaan ku weydiinayaa oo kale caruurta yar hadal ku ka raaga oo tiisimka laba yeerar baan haystaa mid wuu adigu hadlay laakiin weli wuu ku jiraa otismkii midna muu hadlinaa hadalkii wuu hadlaya laakiin weer weer quriya buu odhanaya waan mid waa 11 jir midna waa imika 9 bugelaya maxaa laga qaban karaa waay marka ya maxaa shiiq loo qaban karaa maxaa loo qaban karaa aad iyo aad hay sheekh anigu weli waxaan leeyahay waxaan dawo lahayn ma lah laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay maxaa wadamadan markaa timaadeen otismka caruurta u badiyey su-aasha laftigeeda waxay u baahan tahay in wax layska weydiiyo marka hawshaas waa howl insha allahu tacaala breyfad u dhacaysa waxna qabashona way leedahay aad iyo aad aada umaasan tahay berito haddii aa imaan karto wanaagsana lahayd south hall maya berito ma imaan kari laakiin waxaan doonayaa inaan ay tay yartaa joogta hargeysaba kugu soo xidhayaa yeelkana oo tiisan kara wixiisa waa ayaduni telefoonka ka qaadan kartaa telefoonka qoro insha allah adoo hal telefoonka kan oo mobeelka soo maaha ha kaas soo wac kadibna sheekh barnaamijka ka baxa saa kuu soo jawaabi doono insha allah aada umaasan tahay waqtiga asalaamu calaykum waraxmatullah halo asalaamu calaykum halo ha qadkas asalaamu calaykum walaal walaykum salaam waraxmatullah ha kusoo dhawo barnaamijka su-aal iyo talo oo alhudda ku saabsan guud ahaan daawada herbalka caafimaadka maasha allah magacayga waa axmed bile waxaan joogaa baydhabo baydhabo maasha allah soo dhawo marka muxuu ahay su-aasha marka anigu horta ma arag meel ay ku taalo xarunta uu sheekhu leeyahay baydhabo malaha kuma taalo soo ma inay xarun ku leenaa filaa baydhabo laa kismaayo muqdisho baanu ku leenahay muqdisho u dhow iyo kismaayo iyo hargeysa laakiin su-aashaada sheekh inuu kula fahmaa laga yaabaa su-aashaada maxay tahay sheekh waxaan weydiin lahaa horta muxuu ahay wax walba siduu kaga dhawaajiyey malaha waxaanan lahayn dawo malaha ma jiraayaan ayuu yidhahay soo maa sax wax walba dawo weydiin ha marka ani waxaan weydiin lahaa waxay tahay horta waxaan horta da-dayda halo marka intaas kusoo celiy maxaa dhahda da-da da-daygda waa 6 yani da-daada 60 mia 26 ha okay 26 codkaaga hooseeyr halaw haye marka muxuu ahay waxaan isku yar arkay horta nin xaasana mahi ya laakiin markaan eegay haweynta taranka ayaa xoogaa yar waxaan ka dareemaya yani naaqusaad ama dis yani dhirirka marka ma waxa muxuu ahay maalinta internetka galay wabsad la yidhaaho muxuu ahay professional doctor wax noocaasa la yidhaahaan filaya muxuu ahay wax masaaj la yidhaaho wax noocaasa la isticmaalaa sida loo dheereeyo xubinta taranka balse waxyaalahaas muxuu ahay doctorka muxuu ka oran karaa yacni xubintaada taranka caafimaadkeeda ma dhibaato ka qabtayyartahay way bismillah waxaan jeclahay inaad brayfad ahaan ila soo xiriirto sababtoo ah waa su-aal meel khaasa ku kooban oo loo baahanyay in si khaasa looga hadlo marka telefoonada shaashadda ku jira qoro goonina aan wada hadalo waa mahadsanta aad iyo aad aad iyo aad aa umahadsan tahay caafimaadka wax waliba waa muhiim laakiin sheekh insha allah telefoonkaasi haddaa qorto sheekh advice waa kusii doonaa haddii uu daawey karin hataa waxaa lagu siinaa talo wanaagsan oo adiga ku gaar ah insha allah qadka xiga asalaamu calaykum waraxmatullah ha asalaamu calaykum walaal xarunta oo nairobi aa kuleesiin sala walaal sheekh xaggee ku taallaa ma ka wadaa ha sheekh arabni haye bismillah waxay ku taallaa walaal masaajid sigiska qaybta gabdhuhu ka galaan bay ka soo horjeedaa
مساجك سيجسكا مساجك سيجسكا ها سيجسكا قريبتها قبلوه كالقلان بكسور جيدا قبصيت كذوي ماشي قبلها كالقلان ها ماشي مساجك قبلوه كالقلان قريبتها الدمر كايكوتو كذان بكسور جيدا هاد مريكيك رشاخة يا شيخ ميوب الدين كسر يا وحا كلها هلا يواي ساقي وعلا شيخي شيخي يكو شرحي اه هاي شكرا اي ولا المساجد كسيجس كان مساجد اللحظه المسيجس وقفوا لي بوايا قناه ما دام نيروبي انت بض انجلش لا لا شكرا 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 هذا ما سنتاي قد كحيا السلام عليكم ورحمه الله هلو هلا السلام عليكم ها ولا الكسور برامج كما قاعد هلك سؤال ليسو ما قاعد لنتنا كسو هذا ما قاعد بهفوا مرتويات كرهينا هاي سؤال شاذ كعلي هذا هلا وياتي يقول وياتي وذاتك وتصوك ومغلى سؤال شاذ اه سؤال شاذ وحواي هاي وحرب وياتي هرب الاوشرحه يا مقلي اوريها علشان خيال فرق وانا اوريها مركز اشيد حارقه والله فحنان او اتراكس اه هاي واكو مغلا شيخ واكو مغلا دمستر سؤال شاذ اتراكسي وحاقبا ما سكرنا والله يقول شيء ما حال يقول شيء سكر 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 هاسي ونكسن هاي إلهي كو عافي مارسة محيها وحيالها سير بلوشي ومارسة هاي يلا فحانون وقاد اتراكس لقيس ويا لقيس ويا بسم الله واح عذر لقرانا يتكهد ليسا والله اتراكس لفحانون كيسا كينية وانا دا عامدا قفكه بلا ادنكا لفهن كو جيره او دماده سيده تشاينيز كو كاله او دعانكي كا دماده ماركا سنكرتنا دوي ليدهي اسغونا دوي ليه ها عادي ادوا فهمت فلا ما يسفع المقلاي يعني وحو كره شيقه ان سكرتا يو داودين وحيابا اكادش داوي ليهين لكن وحاول اكسرنا ما تو هدير لندن اتاه بريتو سي لو اركو هذا وقت وقت قال يعني قربت صور ما عرفنا وقت دار موجود ما يوذاتك لو مالك اليوم جوجي لكن وصل لون دون ان شاء الله هذا هل لندن اتاي سومان يا هل لندن اتاي سومان انا غير هل لندن اي ها بيرت صوت هول ما كرتا ان شاء الله ان شاء الله صوت هول هذا وما سنت ان شاء الله قلت كلا فرصه سينينا هذا وما سنت وما سنت ان شاء الله خير بدل الله كسي هي قلتك تليفونك وابو حل لكن شيخ داكوي ديو داوين كهربالك عم طبيعي قفل بمقال كرا مثل داد قار او حالو تقل ايج قونيا ام داء قونيا او حاليا كرا شن وحكير مقال كرا ام طون وحكير يعني مثل قفل بداوين لو هيا عرورة تسال اللي حبيلو دادو شروو قادنيا ها لكن دي قفل بوحولي وحوقات ها وحلو قطار كوين وحبو قادنيا او دي كرلا ما سينيا ها يعني قفل بوحي سيتو بولكو كوها بومبا لسينيا marka qofle badbiiciga waa qaar ka aan qaadan karin wixii lix bilood ka yar ama sanad ka yar waxaan isku daynaa naaska in laga siiyo hooyada hooyadu ay qaadato si uu naaska uga noqdo hadii hooyada naaska uuna ka jiqi karin oo kale waxa la isku dayaa xudunta in loo mariyo laga siiyo meesha xudunta waa xudunta hooyada ku xidhnayd ee wuxuu qaadaysay marka halka xudunta dawada loo marinayo si toos u jirkiisa ay u galeysa marka qaab badan oo qofka bilaaadanka wuxuu qaadan karo ayay leedahay أديات أديات يا وما سنت هاي قد كحجة دب أقول الله ونه السلام عليكم ورحمة الله ها ولا السلام عليكم عليكم السلام ها كوسلو برامج كمال ها واحد ابي ولاد هاي مقعة عبد الله ده برمجة هاي سؤال شال سؤال شال وأول مكتب لي أمتي جوري هاي كو دي غالي مكة أنا أولي أنا برا دولت كعتال برا دولت كعتال هاي يعني برود هذا الدوين وحقة طبيعي جمله هلك راوا. أنا يقول تعال أنا يقول تعال يا طويل معي وحنون أمك هذا عن غوري كبر معرك دي فرو ليك عليه جري هذا ما عليك شو شيء غير معرك
marka dhaqtarka markii dambe dhiig laga qaaday dhiig kale laga qaaday waxa uu taalo qula adiyad adiyad waafaham su'aashaad hay marka maruna ma dhiig aniga meel kale inta tagi dhiig iskama qaadin oo yaani oo ay sidaas u kumay waa maasan tahay wixii tala ah sheekh ka dhigaysaa door hal qofka horta waxaan u tilmaamaynaa marka dhakhtar wax ku sheego inuu meel kalena iska baaro meel laba meelood inuu iska baaro ama saddex meelood si uu xaqiijiyo balsaygan inuu isku mid khatirta ay ku wada hadleen sababto aaladda lagu baarayo qof baa sameeyey way khaldami kartaa yacni wax badan baa dhici kara marka waxaad arkaysaa dad fara badan oo xanuunsan oo dhahaya jarmal baan tegey haddana holland baan tegey haddana kanba wax halkan laygaga sheegay qoladaas way waayeen marka waxaa fiican qofku horta siduu kalsooni u helo waa inuu xanuunkan lagu sheegay haddiisan kor lagu sheegay kii ugu horeeya kugu sheegay ha aaminin ee isku day inaad dhowr kaloo qof u tagto ay ku baaraan oo shayga ay kaa baaraan marka wiilka waxaan kugula talinayaa in maadaama dhakhtar kugu sheegay dhawana lagu siiyey bal dhowr meelood iska baadh adoona u sheegin xanuunkaaga baaradhe waxay ku yidhahdaan aan aragno haddii xanuunkii uu jiro dawo way leedahay hadduuna jirinna niyadaada khayr u sheeg xagga dabiiciga oo tusaale ahaan burooyinka oo kale daawo dabiici ma leeyihiin waxaan dabiici ugu dawo lahayn ma laha waa la samayn karaa waa la dawayn karaa waa la dawayn karaa aad iyo aad waa fahantaa umaleyna daawade burooyinkana insha allah shiika waa insha allah hawshaasi waa kal furdamina waa dawayn karaa hadduu ilahay yirahdo qadki xiga asalaamu calaykum waraxmatullah qadkaasi waa go-ay midka xiga ayaa diyaar ah saa filayo qadka xiga asalaamu calaykum waraxmatullah calaykum salaam ha walaal kusoo dhawo barnaamijka magacaa halka kasoo hadlayso haye marka caday maasha allah haye wax su-aal ku saabsan shiika barnaamijka hadaa la socota shiika waxaa weydiinaa ha haweenkii shaqdi dhexe markaan jiifo muqaha ay xanuunaayo way iska kaayaan lugaha mana celin karo sa yani waa budbudaya muqaha way xanuunayaan way isbulaabmayaan mana celin karo waa sax okay hay waa faham shiika dhigay su-aal hore bismillah waxaan dadka u tilmaamayaa xanuunku hadduu waqti ku qaydan yahay hadda gabadhaas waqti bay sheegtay xanuun inuu u yimaado waxaa isweydiin le xanuunkan waqtiga yaqaana muxuu yahay marka waxaa dhici karta il iyo jin iyo waxyaalahaas inay tahay waqti baa kugu soo guuraynaya oo jirkaagii laga yaabo inuu dhib u geysanayo marka xanuunku hadduu qof waxaad arkaysaa ku dhahaya casarkii keliya xanuun ay qabtaa waay casarkan xanuunkan maxaa casar u tilmaamay marka xanuunadaasoo kale waxa ku qaydan waqtiga oo waxyaalo shayaadiin iyo waxaasu ay ka shaqaynayaan laakiin xanuunku hadduu malaria casarna ma taqaano duhurna ma taqaano habeenna ma taqaano hadday jirkaaga ku jirto way ku wada qabanaysaa marka haddii xanuunkaasu waqti qaydan uu leeyahay qur-aan isaar insha allahu tacala aad iyo aad qur-aanka waa muhiim wax walibana qur-aanka ayaa daawo ah alhudane inta badan sheekha su-aal kalena waa weydiinaa haye walaal markii jiradaas aan isku arko muddo kadib hadana caadad markay gu dhaceyso ugxaanta ay xanuunayso ugxaantaa ku xanuunayso haa xagga caadada iyo waxyaabaa dumarka waayo isla meeshii unbaad taagan tahay maadaama xanuunkii habeenka ku qabanayo markuu ku yimaado caadadiina uu ta'siirinayo qaybtii aan kuu tilmaamay aad waa wax iswata waxanu marka bal qur-aanka ku hormar insha allahu tacaala waxa ka soo baxana aynu aragno sheekha qiyaastiisa waa inta badan yacni waxay u badan tahay qur-aanka inta badan xoog inaad saarto insha allah aada umaasantahay qeyr badan allah ku siiyo aada umaasantahay dadka inta badan markii laga reebo xarumihiina hadda gobolada muqdisho u dhadhow ayaa ujeeda in dadka ay kusoo wacayaan soomaaliya ma laga yaabaa inaa meeshaas xarumo gaarsiisiin baydhabo oo kale magaalo weyn waayo kismaayo hadda okay waay maasha allah gobolladaasi dadka sida ugu faaideysanaya hadda qoftaa oo kale gabadhaan marka joogto siday u heli kartaa daawooyinka siday u heli karto annaga runtii horta codsi baan ku tagnaa meel walba oo dadka meesha degan inay soo codsadaan waana dadku inay dad isku xidhan yihiin marka kismaayo waa laga soo codsaday xamar waa laga soo codsaday hargeysa waa laga soo codsaday iyagay ku xidhan tahay hadday community isku xidhan yihiin meesha waa la geynaya oo dad mas-uul ka noqda la helayo oo maaragtay marka si wanaagsan waay si brafidle ayaa arrintaasi loo dhameynaya insha allah hadduu ilah yarahdo qadka xiga asalaamu calaykum waraxmatullah asalaamu calaykum ha waalaykum asalaam kusoo dhawo walaal barnaamijka haye maxaad jeceshahay caawinaa weydiis shiika waxaan rabaa inaan weydiiyo
mm adu qofku aan hadlin oo like autism oo kale haysto yes like cure mutual like natural ah other than like hawx miya ka qaban kartaan autism qofka hayso ma yeah okay hey qofka like an autism le autism miya garanta ha yeah yeah okay dadka qofka hadlina baad ka soo daa ah wa fahmay like mutual like natural wax natural ah oo like ka caawin kara ah dabiiciga dhe ha wala lagu jira natural ka caawin kara hadalka iyo wixii laga yaabay in loo geystay xaqiiqatan adigaan su'aal ku weydiinayaa bal hooyada weydiin ilmaha inay durtay berigu dhashay ka bacdi ayaa in hadalkaas uu noqday mid aan duritaan ku imaane oo mid iska go'ay uu yahay marka waxay ku xirantahay sida ilmaha wax u soo gaareen autism kana dawo leeyahay yaa disan ma fahanti dawo dabiiciya uu leeyahay dawo haa uu leeyahay haa uu leeyahay haa okay حقيقة دقنتها هذه لندن اه can you come down tomorrow ان شاء الله South Hall yeah South Hall just to see the address where it's written South Hall Town Hall Wamo ان شاء الله yeah address كان هلكو كوريها ان شاء الله okay ان شاء الله hey thank you very much قد كحيقة السلام عليكم ورحمة الله hello هلا السلام عليكم عليكم السلام ها ولا الكسور برامجك ها ولاد كرب لبس هاي اوكي ما قعر كلتون ابراهيم كلتون ابراهيم هاي سؤال شهادة كسابسة ولادك حالونا ويدي لها هاي واكو مغلا واكو مغلا سؤال شهادة شهادة ولاد ميا ما يا ولادك قاعد يرغي سؤال ولادك او شيخ او ريها لكن ولادك اكو قد بيرا ان شاء الله عليكم السلام ستة براب ما شاء الله ولادك هاي سؤال شهادة ويدي واكو مغلا ولادك اوكي ولا المحن وحن قبا سكر وحان قبا كوليسترول وحان قبا تايرود الحمد لله مركا انت سارب وذاتك انا ويديو هاي تبركن وإكر فر لفتحنون نوان لها سكر كوليسترول ديكر انت بوان قبا محاد داول نصرا لما الهليكرا هاي شيخ وكم غلا ريسيا والله الهليكرا والا هالو ايه جيبا بان ربا انت بسم الله سكرتا ديكركا كوليسترولكا ايو وحان لها لفتحنون الحمد لله مركا انت ساربينو ايجا جو دوان صار مبئين كرتا ولا هاي ولا هاي لاذا هاي قفكي الله سبحانه وتعالى وكعا فينا يو دودي سويتا لا داد بدن الهي وكعا فيه الهي انا وحوالا ما اها انو كعا فيه مركا دوان ولا هاي هاي حانو نادي هدابت قرن يسو دوان ولا هاي وما سنت هذا وما سنت ولا التلفشن كدابو ان شاء الله هذا تلفون كريس تلفشن كجوابتو هاك داون كورتا دو الهي هذا qadka ugu dambeeya barnaamijka madama gabo gabo u yahay qadka xiga salaam aleykum raxmatullah hello salaam aleykum hello television ka aya wili u daara ha mimiga shabala ha wala loq mugla haye magacaaga iyo su'aashaada ayaan maxamed sha ayaan wa ka goy qof kale ayaa fursad siinaya insha Allah madama ayaan oo ka goy qadka xiga salaam aleykum raxmatullah هلا السلام عليكم السلام ها والله الكسور برامجك ما قاعد هلك سؤال ليسو والله الله دبك سؤال ليه ما قاعد هذا سوى نفسه إيه والله الكسور قاعد كرم دام ولا تدرس هيا يا أرنب الله نواعط بينا ويديو هاي داوين كذو جت هيك رحت أنا هيا هيا جت هيا لبسك خاص جميل ترى أرنب براس ولا مر بينا ويديو ها برافيك وابن أحسن تاعي وقد كتلفون شاشة دكو قرن جدا أو سون فوركا يا أو سون فوركا تلفون شاشة دكو قرن إيه تلفون ها وبرف برافيكس موبيل كيس وبرامج ممكن كبح عن هذا التوندر الخدم عشان ذا الخدم سوا ان شاء الله هذا ما سنتين ان شاء الله قدرت كيا انت سكوي كا ما دام برامج قبل قبل وياي شيخ انت بدن ددك هذا نسوا عي وحيابا يك عونا يان او تي سم كا لف حنون كا سكرتا وحيابا سو بديه وحيابا هسي الهدى تخصص جوني اي لا فلا ما دام انت بدن سو مالك عوشتك بدن تاي الهدى وحي كلامي تهاي ويحان كوشي اغني سيبي نكسن حقيقة سنكورتي دوي لها دي سانو تلماني قاسريقي دوي لها يهي حانو نوردن دوي لها ها إلهي بانا وحكو دويني سبحانه وتعالى مهمة دايدو وحي تهاي ومرو البانكو علينينا
waxa aan bixinaynaa waa waxaan qofka bilaaadanka jirkiisa dhib u geysanayn wa dabiiciya oon wax lagu kaydin. Marka shayaashaasoo dhan daway leeyihiin, waxaan soo bandhignaa annagoo ujeedada aanu ka leenahay ay tahay qofkii niyadda laga dilay dhiikar ku hayay, kii dhiikarka ka biskooday, waxaan soo bandhignaa kii sonkorta ka biskooday, waxaan soo bandhignaa kii ilaahay kansarka kaxeeyey subxaanahu watacaala. Marka waxaan usoo bandhigaynaa waxay tahay maadaama qoladii kale ay leeyihiin dawooyin ma laha, waxaanu xaqiijinaynaa nusuustii alle subxaanahu watacaala inay runtahay, tawaduna ay been tahay. Waa umaadsan tahay. Ugu dambeyn, gabagabada bulshada maadaama hadda soo gaartay qurbaha wana dib aa u laabanaysa, insha allah aan la rajeynaya inaa mar kale soo laabato. Dardaaranka guudaanku aadan maadaama dadka aa ujeedo in aad ay soo wacayaan oo haddana cudurro badan ay ka sheeganayaan, adiga maadaama arrimahaasi adoo soo koobayo dardaarankaagu aad bulshada Soomaaliya. Bismillah, dardaarankaygu runtii mid alhuda khuseeyana maaha, laakiin waa mid ruuxiya oo guud ahaana. Qofku bilaaadanka ha ogaado, haddii malaria ku dhacdo dhakhtar buu la aadaya, haddii kansar ku dhacana dhakhtar buu la aadaya, waa la cararaya, dawooyin baa la siinaya. Laakiin waxaad ogaataa wax waxaa ka weyn inay meesha yaalaan. Tusaale ahaan, ilaahay qofka bilaaadanka wuxuu soo siiyey qalbi la doonayo diintiisa inuu ku weelayo, diintiisa inuu ku adeeco, ku maqlo. Marka qalbigaasu hadduu jirado, waad iska noolaanaysaa. Waxaa weeye xanuun inuu ku hayo ma ogid, meelaad la aada ma laha haddaadan ilaahay u laaban subxaana wa tacaala. Marka dadka waxaan kula tardaarmayaa, war markii xanuun kugu dhacaba otiisan bay hayaad leeda, lafa xanuun bay hayaad leeda, dhabar baa laga hayaabaad leeda, dhakhtar baad la aadaysa, degdeg baad u gaaraysa inaad xanuunka jirka ku dhacay aad xaliso. Laakiin isku day qalbigaagu inuu noqdo mid alle subxaana wa tacaala ku xiran oo toosan oo jidkii ilaahay adeecay iyo nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maasha allah, waa tala ka wanaagsan ma jirto. Ilaahay haddaad ku xirnaato wax waliba adigana adduunya iyo aakhiragu runtii waa kuu fududaanayaan, oo ilaahay ku xirnaashihiisa wax ka weyn ma jirto. Taladaas ahayd barnaamijka lagu dibaysa sheekha farxaan caladimbil oo barnaamijka marti noogu ahaa, habeenkii xalay ahaan marti noogu ahaa. Insha allah beritan joogi doono haddoo ilaahay yaraado, oo ay ka faa'iidaysan doonaan reer london, gaar ahaan south hall dadka ku nool, iyo weliba guud ahaan london iyo inta kale UK kasoo qayb gali karta, oo halkaasi barnaamij caafimaad u fidi doono, iyo weliba talooyin guud ahaan ku aadan waxyaabaha asiga ilaahay oo ka baray ayaa halkaasi ku arki doontaan ama kula kulmi doontaan. Maantana dad kale ayaa la kulmay soomaaliyeed. Aad ayuu u mahadsan yahay barnaamijkii gaarka ahaa oo ku saabsanaa alhuda herbal medicine, oo ah xarunta caafimaadka gaar ahaan dabiiciga inta badan ku caan baxday, ayaa intaasi noo eg. Aniga iyo weliba sheekha iyo weliba maxamed b y oo ah barnaamijka soo saaray ayaa intaasi kusoo afmeerina barnaamijka. Barnaamijka barnaamij limada intaan kulmayno, waxaa idinka tegaynaa ciid wanaagsan maadaama bisha ciida weli lagu guda jiro, iyo ramadaan kariim dadkii hore usoo dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب.